assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu soonqaad wanaagsan daawadayaal xiriirka u dhexeeya dowladaha ruushka iyo maraykanka ayaa waxauu marayaa bartiisii ugu xumayd waxaana ay haatan madaxda labadaa dowladood qireen in xiriirkaasi uu gaaray meelaan laga soo kaban karin shaqhsigan idiin muuqdo waa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka ruushka waxaana uu sheegay sida keliya lagu hagaanjin karo xidriirka u dhexeeya labadaa dowladood inuu yahay dagaal dhex mara labadaa midoodna ay awoodu raacdo waxa uu sheegay dowladda maraykanku habeen iyo maalinba inay u taagan tahay burburinta dalka ruushka waxa uu sheegay dowladda ruushku inay ka war hayso tallaabooyin badanoo majaxaabin ay dowladda maraykanku la damacsan tahay dowladda ruushka xilli uu sheegay inaanay dowladda ruushku weli ka soo kaban dhibaatadii dowladda maraykanku ay ka shaqaysay ayna ku kala dirtay midowgii sufiyati sanadkii kun iyo sagaal boqo iyo koob iyo sagaashankii haatanna waxa uu sheegay dowladdaasu inay ku howlan tahay inay ruushka intaa hartay kala furfurto arintaasu Ar se ay tahay mid aana dowladda ruushku marnabo ka ogolaan karin waxa uu sheegay had iyo gooraale in labada dhinacba uu ka socdo isu diyaarin dagaal isagoo xusay dagaalkaasu inuu noqonayo dagaal nukliyeer ah sidoo kale labada dowladood waxay wadaagaan badda basifiga oo isku arki doonaan maraakiibtooda dagaalku labada dowladood ayaa waxay yihiin kuwo ku hubaysan gujisyada nukliyeerka ah maraakiibta nukliyeerka qaada diyaarado nukliyar ku dagaalami karaa iyo nukliyarkan idiin muuqdo oo la yidhaahdo gantaallada balastiga e isaga goosha qaaradaha indhowaaloba waxaynu dareemaynay xiriirka u dhexeeya dowladahaasu inuu yahay mid sii xumaanayey inkastaanay dowladda maraykanku dalka ruushka kula dagaalamayn gudaha dalka yukrain si toosa askar ahaan haddana waa mid aynu oran karno si toosa ayay dagaalka yukrain ugu jirtaa maadaama ay tahay dowladda habeen iyo maalin buu hubaynaysa yukraniyiinta kuna daba dheereysay ruushku dagaalka uu ka wada uukrain